maalmihii u dambeeyey waxaa deegaanka Soomaalida iska soo dabadhacayay gurmadka dadka ay abaartu saameysay. Wafdi ah hoggaaminta ugu sarreysa madaxa UNICEF ee Ethiopia ayaa isbuucii hore yimid deegaanka Soomaalida, iyagoouna madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Sidoo kale waxa ay booqasho ku tageen goobaha ay abaartu ka jirto, halka maalinkii lasoo dhaafay ee shalayna maamulka caasimadda Addis Ababa uu soo gaadhsiiyey 100 milyan oo deegaanka Soomaalida. Waxaana kala wareegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, sidoo kale maanta waxaa iyaguna deeq isugu jirta 10 milyan oo bir iyo 1 milyan oo raashina soo gaadhsiiyey caasimadda Jigjiga deegaanka ismaamulka Hareerida. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda gurmadka guud ee deegaanka Soomaalidu ay gaadhsiiyaan gobollada deegaanka iyo goobaha ay sida daran ugu habsatay abaartani oo saameyn ba'an ku yeelatay naf iyo xoolaba. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga ZPA, magaalada Jigjiga. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.